bismillaahi wakafa asalaamu ullahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahawday southen media coration oo loo soo gaabiyo s m c oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah waxaan ka hadli doonnaa dilalka qorsheysan ee ka bilowday magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalkeenna soomaaliya in badan waxaan ka dignay in dilal qorshaysan la samayn doono oo xukuumadda dambujadiid sidaa si ay rabto xukunka in ay kula wareegto si dadka loo cabsi geliyo waxaa la dilayaa waxgalka waxaa la dilayaa birmageydada waxaa la dilayaa aqoon yahanka waxaa la dilayaa ma arkayse dhakhtarka waxaa la dilayaa aqoon yahanada gabadha ah وح لحري وح دم بالله لي وح لفجاي يا وح للدلي يا وح للراوعي يا وح حبس قال جو جري يا وح ضلك كعررة هرت السياسة ده ماشى ستة لا وسدان وحن وح لصو إرجعي أو لجسو واردي وضمش الشيء وعي وح ومضة صوماليات لقول دقائق هذا علاش بيها مجالد degmada afgooye gobolka shabeellaha hoose ee maylan xalay waxaa lagu dilay nin dhallinyaro ah oo aqoonyahan ah oo ditoor ah lagu magacaabo maxamed bare ninkaasi macallin school waa uu ahaa sidoo kalena goob dhakhtara ayuu lahaa ee dadka lagu daweeyo waxaa logu yimaaday goobtiisi meeshaasi ayaa lagu toogtay damujadiid ayaana ka dambaysa maxaa loo dilay waa qorshihii hadda aan kuu sheegaayey aqoonsigiisii qabiilkeebuu u dhashay wuxuu u dhashay digil owmirif le ayuu u dhashay sawirkiisii baraha bulshada waad ka heli kardhaan ninkaas isaga ah waxba ma geysan ururka mid ma ahayn nin shacaba ayuu ahaa ummadda daweynaya waxaa loo dilay maxaad wax u baratay maxaad wax u daweynaysaa magaalada muqdisho cawada waxaa lagu dilay nin isaguna nabadoon ah u dhashay beesha xawaadle oo lagu magacaabo nabadoon mumin greek oo caan ka ahaa dhiirigelin jiray warbaahinta runta in la sheego madhallinyarada caawin jiray oo nabadoonnada ninka ugu qaalisan kamidka ahaa nabadoonnada soomaaliyeed oo xawaadle u dhashay ayaa magaa muqdisho caawa gurigiisii lagu dilay maxaa loo dilay qorshihii aan kuu sheegay waxnaha urinin waxnaha arkin fahamka hala dilo inta wax fahamtay hala dilo inta la fahamtay hala dilo fahamka nafsadiisana hala dilo sidaasaa loo dilay mana dhowa bahashan waa silsilad qofkii maanta dhaylsanaya oo u malaynaya way fududahay isleeyahay nin walba gurigiisay ugusoo geli doontaa hadaan la iska qabanin nin waqtigiisi dhamaadaa dhintalaakiin sanaacatulmowt baa laga shaqaynayaa gabarna la dhaafi maayo wiilna la dhafi maayo dadka la laynayaana waxay dadka wax galka ah waaye dadka wax yaqaana dadka waxbartay dhallinyarada rag iyo dumarba leh waa la leynayaa qorshahaasi waa qorsho warqad ku qoran ilaahay qorshihiisa meel buu yaala laakiin sida ay xukunka ku dooneen oo ay doonayaan in ay dalka kula wareegaan qolyaha damul jadiid oo annaga aan u naqaano damul qushaash sadiq john iyo tim damul jadiid ah maantay waxay soo aadeen waddanka turkiga ayay soo aadeen barta anigu hadda aan joogo ayay soo aadeen maxay u soo aadeen waxay u soo aadeen baarlamaanka labada aqal marka la isu geeyey guddi baa loo sameeyey guddigaasi waxaa madax looga dhigay kandaraad aan ka sheekaynaynay saadaq joon oo u dhashay saleebaan reer muuse isla markaana ismaaciil cumar geelle gabadhiisi qaba oo xukunka in lagu qabsado loo siiyey gabadhii ma arkayse iyadoo nin qabta ama nin qaba qasab ma arkayse macnihii aroos loogu dhigay ninkan marka wixii makrio ay samayn karaan nafsadaydii waxa weeye istanbul baan u joogaa waxaa weeye waana indha indhaynaya laakiin xiriir baarlamaanada iyo sheeko noocaasa ayay u yimaadeen waxaan rabaa inaan dhacdo idinla wadaago aad u xanuun badan laakiin waxaan ka hormarinayaa halka loo yaqaano suuqliif laba nin oo dhallinyaro ah suuqliif dabcan degmada madiina ayuu ku yaallaa magaalada muqdisho laba nin oo dhalinyaro ah da'doodu soddon iyo saddex jir iyo soddon iyo afar jir kale ah ayaa ma arkayse lagu xiray saldhigga galbeed ayay ku xiran yihiin dhallinyaradaasi xoogsatay ahaayeen masaakiin bay ahaayeen dad ma arkayse muruqooda ku nool bay ahaayeen maxaa loo xidhay taasaan iyaduna aan sharaxaynaa maadaama idaacad u hadlaysaa aanay jirin dadka masaakiinta ah laakiin annagu karaankeenna inta uu yahay afkaan ka sheegaynaa wixii jira wiilashaasi waxaa la kala yidhaahdaa maxamuud maxamed aadan iyo cabduqaadir maxamed aadan ayaa la kala yidhaahdaa waa laba isla dhalatay waay oo ma arkayse magacaad ka dareemi kartaan wiilashaasi waxay qabiil ahaan ka soo jeedaan qabiilka loo yaqaano digil iyo mirifle adiga magaca guud waa raxaweyn kadib waa digil iyo mirifle aqoonsiga gaarka hadda ad rabtidna waxay u dhasheen wiilashaasi la dulmiyey sideed ayay u dhhasheen mirifle sideed bay ka yihiin waa niman qabiilka loo yaqaano liisaan ah maxaa loo afduubtay oo macnihii xabsi toban maalmood loogu hayaa maxay dembiyo galeen dembi ma gelin hadda ka hor ayaa ma arkayse macnihii xaafadooda waxaa tuuriyeeyey oo soo weeraray ciyaal weero ciyaal weeradan dadka disha mobeelka xataa dadka u disha ninka masaajid ma ka baxay gabar intay soo afduubaan full dhahaay haddii kale wax ku dilaynaa hadduu diidana macnihii kowg ay kaga siinaayaan marka ciyaal weeradii markii ay soo weerareen gurigooda ciyaal weeradiibay dacweeyeen waxay dheheen anaga gurigeenna ciyaal weerada noocaana soo weerartay hadda ma fahmaysaa nimanka marka ciyaal weerada ahwaxay ahaayeen hawiye nimanka meesha jooga ee lagu soo weerarayna waa nimankan labadan wiil ee raxweyn gurigooda hadda way ka dacwodeen sida sharciga uu qabay dacwaddii hadday gudbiyeen ciyaal weeradii mid ka midaa la dilay al-shabaab baa mar dhexdaasa waxay ku dhawaaqday in ciyaal weero macnihi ay laynayaan ay dadka ka qabanayaan al-shabaab iyagaa taasi mani ku dhawaaqay iskooda ciyaal weeradii mid ka mida la dilay wiilashaan al rabaa marka in dusha laga saaro oo la yidhahdo ciyaal weeradii adinkaa dilay warka ma ku dhacay ciyaal weerada la soo fasaxay oo dadka laynaysa dawladda waxay dhaahdaa noo soo dacwooda so maan okey haddii loo dacwoodo ciyaal weeradii haddana oo ma arkayse macnihii shabaab bannaan ka yimaaday ay wax ka qabatay ama ay disho waxaa dusha laga saaraa masaakiinta maxaa waa intaasoo dhan si beeso loo dhaliyo beeso adigu dembi aadan lahayn baa dusha lagaa saari xukuumadda dembu jidiid baa sidaas u shaqaysa iyadoo qabyaaladna meesha aan ka marhnayn waxaa weeye haddii beesada aad dhiibtid waa dhiibtay haddaad beesada dhiibi weydidna dembiyaa dusha lagaa saaraya marka wiilashan saldhigga galbeeda lagu xidhay waxaa lagu yidhi maadaama ay ciyaal weero ka dacwoodeen ana soo weerarta ay dhaheen ciyaal weeradii mid ka mida ayaa shabaab dileen ninka la dilay idinkaan idin haysanaa qorsho noocaasaa loo dejiyay haddii kale isfurta iska dhiiba kun iyo siddeed boqol oo dollar ilaahay baan idinku dhaarinaya hadda xa saldhigga galbeed ay ku jiraan kun iyo siddeed boqol oo dollar ninka maanta muqdisho jooga oo xamaalanaya oo miskiinka ah xoogsatada ah ma dhiibi karaa taasi maxaan ku tilmaami karnaa ma dowladnima xassan sheikh dowladiisii iyo mahad salaad mise waa baad weeye what kind of macnihii ciyaal weero macnihii haddii ciyaal weero ay guri soo weerarto haddii laga dacwoodo ma arkayse macnihii adaa dilay mi a haddii xataa la dila ciyaal weerada shabaab waxay dileen macnihi ma waxaa dusha laga saarayaa pointy five ka beesha ah ma waxaa dusha laga saarayaa digil iyo miriflaha ma waxaa dusha laga saarayaa dirta mawaxaa dusha laga saarayaa ma saara arkse qabiilaadka kale maars somalida iyoaiyaaaagamarka e anyway. wiilashaasi qofkii garanayow digil iyo mirifl w maqlayaa meeshaan waxaaweye cadaalad way ka dhammaatay waa ciyaal masaakiin ah saldhiga galbeed ay hadda ku jiraan dembiyaana loo raaraadinayaa qoorta in wax loo geliyo shaqada damojidiidna waxay tahay qaar dambi in loo yeelo aysan lahayn qaar in la dilo qaar in ma arkayse macnihii la dhaawaco qaar in dalka laga qaxiyo qaar sida waxaa hadda ka socda nabadoonkii xawaadle cawa lagu dilay greek magaalada muqdisho gurigiisii dctor maxamed barre oo u dhashay digil iyo mirifle xeradiisii daktar caafimaadka lagu dilay isagoo dadda weynaya waxba aan galabsan ummadaa ilaahayna waxbaraya oo macalin ahaa dhallinyaradii haddii dalkoodu shaqo aan la siinin oo intay wax bartaan dadkoogu u shaqaynaayana daweynaayana waxbaraayana ma badbaadayaan marka macneheedu waa maxay dalkan waxaa lala rabaa in ma arkayse dhowr qofood oo la xukumi kara siyaasad aan ka hadlaynin oo ma arkse aqoon aan lahayn isugu soo haraan inta wax og oo dhan in la laayaa la rabaa rag iyo dumar looma kala qaadayo walaalyaal wiilashaasi u dhashay liisaan e man digil iyo miriflaha ah saldhiga galbeed ha laga dayo dulmigaasa loo haystaa laaluusha haddana la yidri dhiiba ma arkeyse dembi aanay lahayn baana dusha laga saaraya waxaana la doonayaa haddii ma arkese manihi ay laaluushka dhiibi waayaan oo baadda ah in dembi dusha laga saaro hadhowdiina la toogto qof baa disheen in la yidhahdo wixii xumba xawa iskaleh al-shabaab manihi dishay nimanka loo yaqaano ma arkese ciyaal wero maxaa ka galay maskiin meeshaasi wareegay waaya qodobkaas isagaana waan ka gudbaynaa magaalada boosaaso sheeko macnihi aan u socday oo dhacday baan rabaa inaan ka sheekeeyo iyada sheekadaasi waa sheeko cajiib ah haddii la heli karana ma arkaysa muuqaalka ayaanba jecelahay inaan wax idinka tuso bal ii dulqaata muuqaal yaran idin tusaaya haddii ilah muuqaalkan bal ila fiiriya mara rka ugu horeysa intaanan wax walba ka hadlin muuqaalkan fiiriya waxaan jecelahay muuqaalkan inaan codka idiin dhaweeyo aad si fiican u fiirisaan waa h fiilo fiiro iyo hiilo gaara

walaalayaal waxaan rabaa sheekadan inaan idinka dhaco waxaa laga yaabaa arrintan haddii aan ka hadalno ilaahay inuu noogu gargaaro waa laga yaabaa because meeshan dulmi weyn aa dhacay walaalayaal wiilkan aada ujeedaan horta maskaxda loogu jiraa nin maskaxda looga jira waayo oo macnihi aad uma fadhiyo wuu suuxaa mararka qaar maalmuhu suuxaa wu miir daboolmaa sanadkii labada kun lix iyo tobankii sanadkii labada kun lix iyo tobanka ayuu u tahriibay dhanka iyo yemen waxa uu ka soo jeedaa tiyeglow degmada tiyeglow gobolka bokool ee maryland ninkan waa nin digil iyo mirifle ah qowmiyada myland uo ka soo jeedaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa maxamed maxamuud cali mursell sida uu idin sheegayo waa isagoo socda ayaa contaroolka boosaaso ayaa lagu qabtay maamulka puntland ayaa qabtay ninkan waa two thousand sixteen ayaa madaxweyne ka ah markaasi meesha soo raadiya ninkan markii contaroolka boosaaso lagu qabtay waxaa lagu yiri al-shabaab baa tahay waa lagu shaabadaey ninkana waa nin maskaxdaba looga jiro waya oo macni reerkiisi ka soo fakaday oo ma arkayse manii maskaxda de waali toosa ma waalna ninka marmaraa lagu soo kacaa nin maskaxdiisu fadhida ma ahan maskaxda mararka qaar xataa maruu suuxsanaadaa maalmo shan maalmood toddoba maalmood maruu suuxsanaadaa of walb man add caafimaadka allay ma ogtahay marka markay qabteen afka maaaga ma usan aqoonin af mybaa waqtiyadaasna ma arkayse dad qof walbo oo la qabta waa markiisan yare uu dhahay shobinly qof walbooo la qabto oo my ku hadla waxaa lalhya sabaab waay shabaab waay bes ninkan shabaaba lagu shabadeeyey markii dambe nimanki iyagii xataa waxay dheheen ninkan meeshaanu noogu suuxaayaa war ehel nagala soo xiriiray male miya war wax un dad un miyagaa xataa caddeeye ku wahaay shabaabna way ku shaabadayeen hadda ogow markii dambe dadaa la xiriiray oo ma arkaysa manehii ehel koraad ah waxay dhaheen lix kun oo dollar dhiiba waa idin daynaynaa yaa ka cadaab kulul qofka qof bani-aadan oo xora iibsaday iyo qofka nebi dilay iyo qofka ilaahay u shiriig yeelay yaa ka cadaab kulul nebi maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaa liibiya wax looga sheegaa maxaa sowd africa dhagaxaantay dadka ku dishaa loo dhahaa laa ilaaha ila allahu moxamedda rasuulullahi salla allahu calayhi wasalam baan leenahay dhammaanteenna masaajidadii waa laga addimayaa af soomaali baan ku hadalnaa waan dhalanay baan leennahay marka meel aan isugu imaanno soomaaliya toos toos oo qalqaloocan markaan qaadayno annagoo qalbiya kala qabiil midaba le ayaan haddana ma arkayse calanka buluugga dhafoorada aan marsannaa macnihii waan is oohinaa wadanyad inaan iska naxayna dad isdhalay oo kale haddana sidaasaan isu dulminayna ilaahayna sidaasi raalli kama ahan rabbulcaalamiin sidaasi nooma abuurin annaga maalmaha adduunyada aan joogno dunidan waa laga tegayaa laba mitir oo qabri ayaana la gelayaa qof walbana xisaabtiisii haddii dulmi aa gysatay wad hls adii dulmi caam aagsta wa hl ninkan miskiinka ah waa kuwii la yihi hal la caawiyo waay dadka maskaxda looga jiro way aan dhamayska ahayn baa waxaa lagu yii al-shabaab baa tahay lix kun oo dolar lixdii kun oo dolar dadkii ehelka ahaa ee kore qaaraan bay galeen laba kun oo dollar bay dhiibeen aaiun oo dollar markay dhiibeen oay dhaheen afar kun oo dollar hadana waa baad hadde ogow waan soo uruurinaynaa toban kun oo dollar ay dhaheen way boodeen nimanky toban kun oo dolar hadaan la dhiibin wax la daynay maleh faraha laga qaaday wiilkii afka mayga ah keliya garanaye xabsigu wuxuu ku bartay af maxa hada waa ka af maxa ku hadlay macnii siuu xabsi ugu jiray af maxaa uu bartay marna uu ku suuxaa maalmo marna macnehii uu iska soo kacaa waxaa lagu yirhi nimayow lix kun oo dollaraa nagula heshiiseyn ninkaana dembi ma lahayn nin waalan waaye macnehii nin soo fakaday oo yeman isaga tahriibaayey waayo ma fahmaysaa macnehii lixdii kun oo dollar laba kun waa naga qabtaan afar kun oo doollarna macnehi annagaa iska soo qaaraamayna annaga hooyadiisa ma nihin aabihiisana ma nihin laakiin qaraabo kore qaraabanimo sidaasi daraaddeed soo daaya marka waxay dhaheen annagu ninkan shaabad argagixisan ku dhufannay shaabadda argagixisada qofka ay e e ku dhacdana macnihi dema arkayse man layskama soo dayn karo waa in lacag la dhiibaa manihi dembi male waa ognahay kontaroolkan ka qabana waa ognahay iyagaa dhahay kantaroolkan ka qabanay boosaaso waan ognahay dembi ma lahan waa ognahay laakiin maraa shaabadda noogu dhacday mar haddii mani shaabadda lagu dhuftay oo argagixise maxamed maxamuud cali mursal lagu dhuftay shaabadaasi mar hadday ku dhegan tahay beesaa fujin karta waar dadki mala iibsaday war dadki sow sharci daro laguma dilin imisa noocaasi lagu dilay marka miskiin iska socda oo xamaalanaye oo ma arks ama tahriibaye

villa somaliana habeen or amiirka shababa joogay habar adiij amirka shababa joog or waxa dalka lagu hayo waa sidaas marka sa awged man magaaha aan leenahay dadke mg magaaha ron magaaha maku dhahayo maarkarggxis tahay besdd sbo intku saartawabad wakugatay waku adomay aain somalawaxaa ka jira hebelkii aad taqaanid ba maar w kly agtahay intaasi dhiib ma dhiibi weysay ma dhiibi weyday argagixisaa tahay waa lagu togan adoo dadka aabbahayo hoyada ay u jeedaan iyo ehelkaaga telefishonka inta lagu keeno maxkamad jaa'irnimo u samaysan ya iyadoo lagu daawanaayo a sqwood lagugu tooganaaya markaasaa marka waxaa l leeyahay argixisa la laayey marka lagaa duubayna koronto intoo lagugu qabto baa lagu leeyahay argixisada waan ka tirsanahay dheh waa lagu daynaa adigii marka waa xanuunsanaysaa koronto qof lagu qabtay caadi maaha mamnuuc waduunka waas leedaa armani lagu daayaa hal mar iska dhe markaa dhehaystu waa duuban tahay gungaara lagu keenay maraatigixdisagaa kirtay waymarka kadibna tiirkaa lagu geynayaa maa ida lagugu akrin waa lagu togana wiilkaasi maxamed maxamuud cali mursalle leeyahay horta dadka qabsaday way ku dembaabeen aakhiradooday iibsadeen xataa nin fayow ma ahan hadda ma fahmaysa haddana dad manii xataa aysan iskuhoysku aba ahayn baa intay lacag qaaraameen laba kun oo dolar man inta laga qaatay lix kun baa lagula heshiiyey oo dar ilaahay u caawinay haddana lagu booday toan kun la yidi marka maalinta qiyaamaha meeshaa ka gelaysaan idinkaog hadda marka manihii adinkaa yiri ninkaan ehelkiisii hanaga soo doonto uunagu suuxaya shaabadii argixisana ma arkaysa way ku qoran tahay anmarka waxaandhia hadaarabtiin toogta adaarabtiin soo daaya laakiin ninka aad haysataan puntland maamulkeeda dulmi baad ku haysataan isagaa magdhow leh labada kun lix iyo tobankii qof la qabsaday oo iska socday oo ma arkeyse tahriib u socday oo madaxana lagaga jiro ilaa iyo maantadan meeqo sanaa ka soo wareegata walaalayaal sow toban sano kuma dhowa lix iyo tobankii afar sano ka soo qaad meeshaas ama shan sanoba dhe lix iyo toban toddobaiyo toban sideed y toban sagaaliy toban labaatan shan sano way so man waa shan da-aad inta lagu dhalo waayahay kow labo saddex siddeed sanno oo kamil ah ninka afmaxaabaaba xabsiga lagu baray uu ku bartay lama barina isagoo aan bilaabin ayaa midabkiisi xataa uu isbeddelay muuqaalka kolley mar kalean idinku celin doonaa midabkiisi xataa macnihii qaab ahaan uu isbedelay maradii waxaa loo xiray oo ma arkayse maxaabiista dembiira laga dhigay waa miskiin socday marka ogaada ma arkayse maxaa dhu maxaa ma arkayse musiibada noo haysataa war biyahan maanta hadda baar dheere toban qofa ku dhimatay somala dhibka jira waxa ye ilaa roobna si madarna sibulylbaalodyroobki markuu yimaadana khasaaru keenaa hadana dad ha qaado dunyo ha qaado hada mafamysa beerha ha gooyo guryaha ha gooyo roobkiina musiibo roob la'aantinamusiibo sababto waa maxay barakadia ilaaha ka qaaday dulmigiiyaa batay jaa'irkiiyaa batay macnihi wejicaabudnimadiiaa badatay qabyaaladdii aa badatay eexdiiyaa badatay beentiiaa badatay sinadiiyaa badatay alla kacabsigii baa yaraaday asaankii baa yaraaday asxaankii waa uu yaraaday qofkii maanta asxaan aad u samaysid isagaa ku tooganaya qofkii maanta gurigaaga aa keentid isagaa xataa ugu yaraan kaa sheekaynay kan ku dhibaayo beri waa isaga dadkii saasay noqdeen baabuur haddaa wadatid wadada qofkii ma waagii hore qofka jidka maraayo waa loo joojin jiray gacanta markuu taagto aadan aqoonin waa la qaadi jiray hadda maarkeyse manihi si aadbar markuu baxayaan ogaa nin maarkeyseman hiraab ay dhahaan baa gaari watay mashruuc r u shaqaynay dadu iska qaadi jiray markii dambe qofkii qaadayaba gaarigii ka qaatay bal adika sheeke gaarigaagii qofkii gacanta ku taagtay oaadrabtay inaad dhoweysid bastoola deg ra

haddaa yurub joogtid waxaa lagu leeyahay damajudiida hadda waaas ka shaqayna simrnin al-shabaaba ku qoran ayaa lacagta ku soo dira hadhowdii simkaark waxaa la geynayaa ma arks xalane waxaaleya ninkan sweden ama holland ama america ama canada ku nool al-shabaabu lacag siiyaa dowladdii aad joogtaba lagugu dacweynaya miiq miiqaa dhehe waa kan cadayntii lacagta kotonka dolar oo al-shabaab aad u dirtay taarih hebel adna maxay lagu dhahay dadka caawi oma arkaysa ilaahay dartiisii man tabarucaad samee tabarucaaddii xataa albaabadeeda la soo xiray asxaankii dhibaa lagu bedelay maanta qofaadan aqoonin lacag uma diri kartid dangr way hadaad yurub iyo meelahan joogtid haddii aa u dirtid magacaaga aa ku dirtid nimankan hadday rabaan man siimkaarka shabaaba mdiiwaan gashan siimkaarada la dabagalay waay ay ku leeyihiin xalan ay geynayn alana caddaana fadhiya macnihi lacagta ninkaanaa soo diray ama gabadhaasaa soo dirtay dalkaasi joogto meeshaasi joogo dowladdiyaa lala soo xiriira waxaala leeyahay gabadhaasi ma u jeedaan ha al-shabaab bay taakulaysaa see lagu ogaaday waa ka waa lagu waaa kaal adiga lacagaa shabaab u dirtay dalka aad joogtay adoo shaqo isaga jira maxay taay lacagan dir waa taa konta doolara u dirtay taarik hebel maalin hebel man asxaanki xataa saasuu noqday

marka wiilkan codkiisaan idinku celin doonaa marka puntland waxaa laga rabaa in ay gadaal u fiiriso macneyhi xukuumad hadday tahay arrinkan bal aan fiiria mmaad damurs a dmadaada cabdi سعيد هذا عبد المياتي آه. هو ما يحكي لما لاذا انت عيال قرار الشيء يالو هاي المشي تضوى قرار الشيء اه. انت رقع يولي شيء قبل هنا سنتح. يا اوي يا يا, يا اوي يا اه. أنا أنا أوي. أنا اوي اه انا اه. اوي هذا اوي ابا قرار قد بيسي لحسن مبارك لحسن مبارك قرار قد بيسي حقال يا غفظ nasal llah ala salaam koley aniga wiilkaasi aqoon gaara umalihi saxafi baan ahay saxafi ummadda soomaaliyeed inta uu kari karo aan kala soocin oo qof walba oo dhibaata haysata haddii akhbaarta ay soo gaadho oo macneh dabagal dheer aan ku samayno u hadlaan ahay marka waa la ysdhibaateeyey shabaabaa tahay umbaa lagu soo mari marka la rabaa in lagu dilo wiilkan hadda waa reer tyeglow gobolka bakol kasoo jeedaa reeruu uweynyahay makaxdalagaga jira waalidiintiisii iyagoo xirxiry oo celcelinay u fakaday mar wuu suuxaa mar w m waa caad af may besu yaqaanay maantana afmaxaa xabsig ku bartay sagaa akiiska heegy lix sana augu dabysayiyo waxyaab noocaasa waxaa laga yaaba ataa xisaabta inuu aldaayo because to tousd sixteen labada kun lix iyo tobanki ayaa wiilkan la qabsaday contaroolka boosaaso lagu qabsaday marki la-yska qabsanay dadka manhi mayga ku hadlay dhab argixisa tahay layska iibsanayey oo ma arkeyse manhi qaarkood bad badda inta la geeyo la jirdilayey oo ma arkeyse manihi e, wax walba oo xun iyaga dusha loo saaray oo qaarkood xataa manihi shabaabka deegaanka kasoo jeeda majeerteynka ah into ma arkeyse manihi la fakiyo masaakiintan intoo lasoo qabta lagu bedelaya laakiin maalinta qiyaamaha ah xisaabka waran marka maalinta qaharka iyo qaawanaanshaha miskiinkan oo kale e dadka lamidkaa sidaan loo dulmiyay bal adig ka sheekee ilaahay macnihiiso mawjuud maahan ilaahay ma arkeyse ma maqan yahay ilaahay ma arkayse kamarad ilaahay ma hurdaa waa maya ilaahay ma hurdaayo ilaahay waxaano ha waxaan oo dhan dhacaya uu ujeeda laakiin xisaabi way dambaysaa adduunkana xisaabtu way soo degdegtaa marka qofka qof kale uu dulmiyo because dulmiga xadiisal qudsi wuxuu yiri waa mugdiyaal rasuulka aleyhi salaat wasalaam ilaahay magacyadiisu cadli caadil waay isagoo awoodi kara wax walba inuu sameeyo fucaamaayurid ah haddana ma arkayse dulmiga anaa iska xaareentinimeeyuu yiri maxaa dadka sidan loogu dulminaya marka maxaa intoo loo qabsado loo gadgadanaya macnihi qof xor ah qof ka iibsaday yaa ka cadaab kulul قفك النبي الدلي يا كعذاب كلول قفك ما أركي سمعنيه قف دلمي يا كعذاب كلول وهذا نما أركي سأن سيد اللي جو توكتي ولي بهذا دلمي هذا نما ولي بلا سيد توكتي دلمي اللي جو سيد توكتي إلا هذا نما كان مرض اللوج لي توج شو أرجع يسو بق وحنا لقي يا با كو سيد أسد هاي قاركود إن أرجع يسد الرسمي جيهين هرتوا ما معنى أرجع يسو أرجع يسو حاوي ضدك ضدك أرجع جح جليوه dadka cabsi geliyo way dadka man dadka man khal khalka ku beero wa ariis xamar hadda waxa ka socda argixisomaan miya dowladda waxay samaynayso ma hadli kartid ma dhuusi kartid baad intaas dhiib dilalka dhacaaya argixismaan miya marka ilaahay baan nasri weydiisanaynaa annagana kaalinteenna ma arkayse wixii nagaga aadan ayaanu ka dhahayna haddii ilaahay uu ka raali noqdo marka in sha allahu tacaala waan idin salaamayna biidni llahi bari walaaliyaal hadaay waxaan qalday shirkada dahabsiil garxajis aleaan dhahay laakiin garxajis iyo qolyahan kale waxba ma kala ahaa ma arkese waxaa iskale niman la yirahdo habar jeclo habar jeclana hadda siilayaaba ka dhashay waxa eye maamulkan muuse biixi man wuula dagaashanya habar jeclada sidaan ognahay boqor buur madow sida loo buusayaan ognahay sida xabsiga loo gelinayaan ognahay

نعم. نبي وحيد صلى الله عليه وسلم شعبانك خير كي أتمس شرط أتمس اللي وهو البواكو اللي بجبار ربنا وصوها يا الله نو قرسي آمين. آمين. إلهي وحديث قد يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظلم ودردار إلهي بحيو وحديث القدس نفتينا كحرمي إلهي وأحمد ظلمه لكنه نحن وحنا لفان سينو يا لبس بنادى إني حرمت الظلم على نفسي أنا يعني بقر كاب إسك حرمي وجعلت بينكم محرما لحدي وحن كيالي متحرم فلا تظلم وراح يضل وإلهي كعب صدق ما لنتقيا من النبي وحنا شاقي in la keenay ridi geesaha laheyd i tegaansaha laheyd min shaatl jalxaa idaa shaatlqarda oo maalinka adduunyan cooska y isla cunaayeen tii geesaha laheyd tan kale geesahaas iyo awoodaas gqaaatay tii garoonka aheyd xooska ay ka cuntay waa la keenaa dadka hortiisa markii sid ti geesaha laheyd geesaha laga qaada tii kale la siiyo cooski loo dhigo ayadana markead iska hertiso markaasaa ciidda lagu daraa anigaanala tuusi doonaa minshaatil jelxa idaa shatil karda marka sidee dabbo ama adiga sheeg ama shek ha sheego ama kas ha sheego horta ilaahei ninou jecel yahay o ilaahy wax wafajiya kan dulmig kasoo noqonaya laftiisaa midou ilaah jecel yahay inta ilaahy jecel yaha alla nugu da shabaanaana jognaay ahirkiisiweli مرك كوان مرت أنصلا من أتوجد مصيبة وحلا سي ولا وحلا وحلا ما تدد إسكت بدلا وما داس مسكين كسد عدد كتوسيسيو لفهم أي حتى مرك كل سؤال هذا أنت أو العلينا والجيجيس وصورة سكرتا سبحان الله بحمد سبحان الله نينك محكمة دك قادو وأوجد يا نينك وحوى اسم متعلمه فهم مايو ننكي قلدا ننكي سعن كلمة ديهيس ماركو واينو حكم ديقاء مسكين كاسو قلي إن العقل غفرت إسكتا فين أساق دكي سي لوجيا لان بحياء سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لكن دكي ساس يالي لهاي أعوي من حوص إلى قرب ظلم إسكرا لكن أنا ويه ستا واروبكي هاد داتي روبكا ماشي إلهي مركو كان الجبر وقيس الله بلايل اللي قد يفوا محل اللي قد يفوا ذل مجاوة بدت كتب بكهد وقت جي دولة ده, ده, ده عيسي نعم سياد إن ده يقوم حامكو أرك الله مسلا على أن ليجا شاكينين بعد لي حمر وينه قبر إسكا صعته إن سفلت جد دفل قصيو أو ما ذي هذا مركي لقى لو قصت الخد كا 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 إنه حنا كل يستو دفه شنن باكورسيت أدوسيت ماشي أي مرايات يعني.

بقارتاس نكاس علين كارو هدي العلي لا دول من قصلا من علا هدول ده لكن من قش عبك اسمه بتقولي لا مركز كاس وحدة دفع الأول و هاي وحبدا أي توسي لهاي إلى هاي الصقة وح والبقبان كار بقر كأ أحدنا إن الامتحان هاي هذيك هذا مئة ولو امتحان هذا جد كمل هذا كل عيا بل إن الجرجرتي دوجسيت بيسيسيد وريساتي ها ولو سيرنا انت واحد اركيسا ما شاء الله تبارك الله قال بعض قول كان عندك واحد اركيسا اللهم صل على منين وصادم دم بخل خلو عنه موت لصوص صاريو ادلى ذا غورمي لا دونتا اه صو انا درير كاسود ويا بيسا كوى صال سينا او موت لصوص صار او صود ابسل ادي سي مكافتا هدو ملكو اوكي هين قران مسجد مريت إنك

كل كلمة ده هذا وحيف أنك تبوي ذات كذن ذل مجنى كهذا سوق ذل مجنو كهذا ذات ده لو, لو على كسيد ذات كتبليق ما شاء الله تبارك تبليق هذا ونجي عليه هاي خلوا لا إله إلا تفلحوا حد الله قد يقول ذل مجنى مل والبلا مرة قف البهلك كلمة وحتى كي كان حتى وسكنه ذات وذل مجنى هل الدليل على قعف سلبس واحد كل كسين حديث حتى كسيد وحبة كسيد سوى سبحان الله وبحمد سبحان الله العظيم الظلم ظلمات يوم القيامة ومجدي مجدي يا شمال انت الله نموت ما عليك <applause> <applause> والنبي والباب اسكت انبياء إيه ربي سلم نفسي سلم نفسي سلم نفسي سلم سلم. الا النوم محمد صلى الله عليه وسلم سلم امتي عم أم بكت العيون رسول لنفسي إلى نفتدي به الا النبي محمد صلى الله عليه وسلم بالنصيب نصيب ومتو محمد صلى الله عليه وسلم كارتو عاد امتو محمد هداني سبحان الله كوي كلام بكدرني كوملوت كدل ديل وحيدان اسكو أعوذ بالله من الشيطان رجيم بسم الله الرحمن الرحيم وريان نغنا سي بدن نسيب امتو محمد الحمد لله الشكر بالعالم انه محمد كو ما أنت قيامه إله أمة ديدي أمة وإن ملايين فضل جيس القدافة نار تلوسي قدان قدن باحترام الرسول صلى الله عليه وسلم نبي جيس كرامة دلوسي. إلهي كويان قمتنا حدنا وأنا لدي أشهادة سبحان الله وبحمده سبحان الله والظلم كان هلا دايو والظلم كان هلا دايو أو مسكين كهلا كركارو أو وحنكو أركي دي ماركو وحنكو أركي أو يابي nin aad kuliistay a kursi jiifay dhabarkiisana eygiisia ku jiro oo derbiga xigo markaasoo ninkii labadu lugaa u saaran wuu ku kor jiifaa mark eygu dabadana derbig kula jiraa wardiyo kayaa dadka meesha maraayo o ilaan waa kuraasti loogu talagalay dadka tareenka hoos waa qabow maku jiri karaan saacadda kor inay ka firsada waqtigood markagaa hoos udegaaan meeshaasu ku kor fadhiyaa laba bolisatimidmark markki alulistaa aha w ji jifa laba bolisaa timid eygu waa ay weyn ad loo koriyy labadii bolis markay timid ninkaa mid damcay inuu tartiib kiciyo lagma qaylin wamahnrib tartiib marku gacantiisa ugu kici isyiri aeygi dibaa wayliimriwadiyiis wu yiri haw dhawaan r yiri hawdhoaann وعطاها في أسكاره، وماذا كان دي هنا باوان أم أو كودة حرارة، أما كي جيفي لفتس أهل قال وحن جاء لدينا، لما دي, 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 دي أسكاره واسلحت لهم ميضة بحي، مكدونال قوقلي، راشين وصوت قلي، إيه يا راشين لو طوري، إن إلهة قدرته وقرته، معنى القيامة اللي جوجنا، إيه يا راشين كي لو طوري، أيجي يا راشين كو حراري،

ixtiraamka bal fiiri waxaa kaloon arko ilaahay markhati ka yahay nin indoole eywado isla tr stink waa masib wax lagu tusaayo ilahay marku wax ku tusaayo waxbau ku tusay waxbau kuutusay inaad wax ka qadeed iska araglemaa ka soco le ma nin kaloo indole ey wadaa meesha soo maray maalin kale somra soo marayo nin kaloo eywato eygiisa eygii indoolaha ku baxsan kan indoolaha eygiisuma dhaqaaqayo ان دول انا لو سوتو بريك انو ترتيب وضو الى غوريجي سمال و دغي ايي كلا نينكي و تيلاها ان كو دارت درباح سو او وادي قاليده كلا اوش و حالي سهيل وحو يرسيده اي ان دول و و اوقي بلا ادب انت اصلا سوتو بريك المني ما كشوك كوري انت نو ليجيه سكو كيني مانت ان دول و نو حتى وا قفي درتينا كو داف لكن غوري كو جاسنا ulmigasamyy wr ilaahankugu dhaarniaa ilaahybawaidynin aan waxidaynin ayaa saan u dhaqmaayo laakiin wuxuu ogsoonyahay markuu saas u dhaqmo addunyadiisana ugu toososo u jeeda o meel ilaahay ku gaarsiina ilaahy laftiisa boqorke wanaaggii gaalku sameeyo addunyaduu ku siya inuusan sinaynin ma aha yadoo mui aduniobal sinaoma higo

hasaburada waxaad erkysaa kuw manto orayo el uory matomsib uwory diga iblbaa tahay maxaa dladaku r mxu il yahay an adan qdisho ummadaas wada joogt jaree o j ea iyo no walba wn la dilin ummada wr umadayaan ladilin laah ka cabsadaadilabradanhaabadw ku soo oray gadoodabalayahor hadii ay naka noqon ilah a tb ha aayaqoranyaburadaanalaa wasan klmdwaag o ummadaas iy dulmin kujiran oada marwalba mantoa majnnm t sidama tahay oo maalin walba ku dadaalay aadan waxa uu noo sheegaar allah siiyo lafiyia naar alla ka koriyo macalinka waidiintiisa farisanaarall ri adunbausa macalinkan masiibada dadkaas qorayan dink iska jira oo ilahka cabsan ooabuadas haku mahqulin maaika labada klmdwanaganale abdaziiz maamednatigareen aganamadia bomaydambmbdmasaail ilawaagudbiy hadalbaryyna reer maylandmaiibadmalaayad ilaah ka koriyo

وأنن نقص هذا النسيذ اللي سود ويان ما شاء الله تبارك إيش بيدو سبحان الله بحمد سبحان الله قال أرك ما شاء الله تبارك الله بيدو جناي دكتي هو دب لها مخليجير آه فراح وين تاس جب جب نجاني دكتي ورما مكش ليه الحمد لله وص ما شاء الله تبارك الله هذا السيدة هذي سك درنا إلهي كسوق إلى إله وحمدينا أو شكرنا عبد مزيد محمد الفتكر. الله أكبر قال إلهي قاله والله أكبر قال وحين هو داني.

shiikeenna ayaa noo soo xiray wacdi buu noogu soo xiray ilaahay carabkiisii ha barakeeyo cibrigiisi ilaahay ha u barakeeyo ha raajiyo adduun iyo akhirana waxaa weye allah barwaaqeeyo dhammaanteennana dembiyadeena allah dhaafo dembiyada waalidkeena allah dhaafo soomaalida ilaahay ha soo hanuuniyo ma arkayse qalbiyadeeda ilaahay ma arkayse ha soo hagaajiyo xaqa allah ku shubo bogagoodana iyo calooshooda burcad macnihi allah isu mariyo biidni illaahi baari dalku waa uu ku filan yahay <muchas> qof walba karintiisii ma arkayse macnihi waa ay deeqdaa in dalkana la wada difaacdo allah garadsiiyo in sha allahu tacaala dhibka haystaa waxaa weeye dulmi ay iyagu isu geysteen waaye ee cid kale uma geysanin ilaahayna ma arkayse waxma dulmiyo marka qaxootiga iyadaa isu keentay inta isu geysay baana laga goynayaa sidbursiimo iyo ma arkayse sumini dheeri iyo saa'idka la raacaa adduunka waxaa weye kuma dhaqmo waxna laguma gaaraayo waxaan rajaynaya xaqa ilahay inuuna fahamsiiyo walaalayaal waan idin salaamaynaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo dilal qorshaysan baa magaalada kusoo batay waana dilalkii aan ka digaynay qorshahaasna waa qorsho dhammaystiran oo ma arkeyse in badan aan ka hadalnay wax yarraall ahaada waxaan rabaa inaan sheega marka dilalka dadka lasoo geliyey magaalada iyo qaabka loo dejiyey askarta kuwaa lagu daray lagu milay ganacsatada kuwaa lagu milay u eg ma arkeyse derawalada kuwa macna dilalka fuliyaha lagu dhex milay caanoleyda kuwa lagu dhex milay ma arkeyse ganacsato waaba sheegay qaybooda kala duwan shirkad hadday tahay dukaan hadday tahay baqaar hadday tahay darawelinta waa sheegay Eh, ma arkeyse macnehi ciyaal weerada iyagaaba awel dil u taagnaa kuwana waxbay dhacaan kuwana waxbay dilaan adiga qaybaha kala duwan ee eh, bulshada iyo nidaamka dowliga ah dilalka kuwa wax ka fulinaya waa lagu milay staafyada madaxda waardiyeysa sida xildhibaanada iyo wasiirada waxaa lagu daray ma arkeyse kuwo dilalka qorsheysa fuliya maalintii loo baahdo wasiirka in la dilo si fududa loo dili karaa xildhibaanka si fududa loo dili karaa hadalka aan ku sheegayo caftan ma ahan ma rkese hade saddex boqol labaatan iyo sagaalka xildhibaanna kuli raxweyn mawada ahan soomali oo dhan baa u dhan wasiirada la kadalia raxweyn keliya ma ahan ganacsatada rexweynkliya waxaan ka digayo waa caam ahaan waayo waa hawiye iyo daarood iyo dir iyo digil iyo mirifle iyo beesha shanaad may iyo maxa waay waxaan ka digayo qeybaha kala duwan waxaa lagu milay rag ma arkeyse noocaasa shaxdana sidaasay u taalaa intaasoo aan idinla wadaagnay baaa la ysku dilaa laakiin la dilaa dhintaa inta aan kari karnana waxaa weeye intaynan ugriya noqon waxaan rajaynayaa ummadda soomaaliyeed markaan janis hayno sidaasaan macnihii aan wax ugu sheegi doonaa waxaa cajiiba marka meelaha dilalkan ay ka dhacayaan oo dadkan guryaha lagala baxaayo nabad sugiddiyaa joogta haddana marka nabad sugida haddaysan ogeyn miyaa la dili karaa maxaa markay fa-aad yaasiin iyo farmaajo ay joogeen ya macnee qofka sidii la raba maxaa dadka loogu dili waayey sida hadda dilka u dhacay kan uu qorshaysaya dilkabana wuxuu ka imaanayaa barta nabad sugidda lagu sheegay maad salaad u hogaaminayo waana qorshe cabdiqasin salaad xasan uu xamarba usoo degay oo daar usalaam xaafadda laleeyaha maanta uu salka soo dhigtay muddo sanooyin badan kadib cabdiqaasin marku farmaajo joogay masoo degin xamar markii sheekh shariif uu joogay xamar ma soo degin cabdiqasin cabdullah su markuu joogay masoo degin lakin haduu soo degay muxuu usoo degay kadib karkarintii rooble safarkii masar ma arkase ambasadornimadiisii mar hadii marka habargidir gacanta loogeliy sharcigii qalinka lagu duugay oo awoodda manhi habrgidir gacanta loogu gelinay dowladda waxa weye markaasuu xamar soo degay intaasna waxaaweye wax dhudhuujin iyo ma arkase wax madaxsugelin iyo waxaasuu ka shaqaynayaa laakiin soomaali baan aqaanaa kolley iyo kolay waxaasi ma ogolaan doonto walaalayaal dardaarankeenna waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan maanta waxaan jecelahay ma arkayse muuse suda yara xoow inaan kusoo gebagabayno